بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبنمشي نتحاي نوها وحين كس كقول تشيلين كودراتي كويشنسك. كودراتي كويشنسك حيصير إنه هو أفر محاضر بين سومرنا وحين نعديها يصير مغنتاي ولا يستغني يعمل فكتيشن وحلا صار يومكم فكر كان حديها يبيض مغنتاي وصير اللي ودي تشيني يدي الناس دي سلكت بالله حلني بعكس يسكت ولا صار يوم كذمة حدي بيض يصير مقيه هنا تجاوب يا جستسيرو صباح صبينا iyagu dhameystirmayna ma kana dhimbarnayna dan waxaan raacinaa mid kasta calaamadiisa isirada calaamadaha laga shaqeynayaan waan raacinaa insha Allah in wax weyn wada meelo badan bi xisaabta ka soo galaysaayo iyo calculus soo qoray dilaanta dhaqaajin maysa marka waxaan idin tusayaa marorta marka hore qaabka loo xilliyo markaas in insha Allah dilaad barka soo durki doona x minus 3 equal 0 waan haysana wa a di wa 1 wadaan b di wa 1 c di wa maxay wa 2 een quadratic bin ku shaqayn karnaa waxaan ku xalin karnaa quadratic formula waxa la yiraahdo complete the square bin ku shaqayn karnaa by graph bin ku shaqayn karnaa by factorization bin ku shaqayn karnaa bal marka maadaama horgaluhu eedo maadaama eedo ay wantahay waadi eedo ay wantahay een way iska fududahay hadii sirada ay macquul yihiin waxaan ka shaqaynaa maxay by factorization hadii sirada macquul noqon way decimal galaana waxaan ku shaqaynaa quadratic formula okay hadaan waxaan raayna labada number marka la isku dhufto minus 12 na si hadaa minus 12 aanu lagu xisaabtan hore oo minus 12 marka la isku geeyo ama la kala gooyana plus 1 nasi ayaa la naga doonayaa marka een labada isir ee horta 12 isiradood maxaa kamida 6 iyo waxa kamida 2 ba kamida 6 times 2 ba kamida iyagu suurta ka noqon maayo bal da 43 ee igna markaas 43 calaamadihii sidii loo kala siin lahaa labada number ee laba ee soo baxna halkaan dambe ma deegaysaa hadii kala dambeeyo minus ee wadaa oo sidii minus taa بيدونا التايم حنا هذا بلاس كوين بلاس خلاص يعني كيرنا ماينسك ما كان مرحله دام حي انه قالنا وراده هو جليتر بوزيتيف فورمولا مارك جليتر اس بوزيتيف كوين ما نقول يا محي بلاس كوين بقى قالها يعني نين نغ ميسان انت قالن كو قد ميسان ميسا بلاس 4 يو 3 مارك لو سيجي وا 1 بلاس 1 كو قنع سنه minus 3 times plus 4 waa minus 12 minus 12 kina waa kaasa hadaba x to horgalay waa maxay waa 1 x square horgalay waa maxay waa 1 x square kuma nuu kala qaadanayo midna kanu baynu ku xidhanaa midna kan labadan marka la isku dhuftana intana soo baxaysa saa daraaddeed markay intan isiriyani maxay noo soo baxay x plus 4 iyo x minus 3 equal maxaa nadaay 0 equal 0 labada haday isku dhufano inta ay ino soo baxsan ku yimid waxa kor ku soo qaadanayde factorization kamaan waxa kor ku soo qaadanayde factorization waxa kor ku soo qaadan labada ka isku dhufato inta ay soo baxsan haddii intan gaar si loo leeyahay door kuma select leh waxa hadana x plus 4 equal 0 or x minus 3 equal 0 4 kan naga wareejiyo markan 4 kan wareejiyo 0 ku gaay minus 4 ma haya or inaga wareejiyo ma garanayo sayay 3 gaar ma noqonaysna positive ma noqonayo labada qiimo iyo x tumaxay noqday minus 4 iyo minus 3 waxaan qaadanay qodobka koobaad ee ah haddii tii xad dhac u dambe dhex balaas tahay tadamada ay minus tahay imikana waxa loo u imanayna biida biida waxaanu qaadanay haday labaduba balaas yihiin haday labada tibxoodba ay balaas yihiin simple labadiiba waa balaas labada nambar marka la suurto 12 nasiiyo marka la isu geeyo 7 nasiiyo أبنو بان واتري يو فور أصمار كندا واتري يو فور يو دينا لبدا بوا بلاس لبدا بوا بلاس بلاس يعني لبدا نسوجي تضبا لبدا نسكول فو 12 بلاس أوكي أكس سكول ما كده تبينا من بلاس فين سينا من ماينس ومرك لبدا بوا بلاس ين حارون لبدا بلاس بلاس يعني دين تاني واحد ينول لك تمرك حتى إنه علامة صن إما كائن حليل نم حال ورايا هلوك حال صدوتان waxaan aya bus positive weeyaan bus positive labada isirbaan waa positive weeyaan bus factor is halka iska raacsan oo is positive been raan okay maxaa hayn go soo baxay daba labadii isira ay nahay inban x kala raacayna waxaan x plus 4 iyo x plus 3 baan raan equal 0 labada marka la isku soo dhuftan intan ay ku siinaysan ku jirtay hadaba inta gaar 0 leekaysay waxa tilahaa x plus 4 equal 0 or x plus 3 equal 0 inaga wareeji 4 ka x equal markay wareejino 4 ka minus 4 noqonaya
3 gamer kun wareejinaa 3 gamer minus 1 noqonaya minus 3 solution-ku waa minus 4 iyo minus 3 weeyaan halkaan waxaan dalabaad baan ku qaadanay waxaana saddexaad waxaynu ku haysanaa x square minus 5x plus 6 equal 0 wareede iba ka tabi xidda misiba balas t dhexna waa minus labada isiir marka la isku dhufto plus 6 nasiib marka la isugu geeyo meel kale goyn minus 5 nasiib dee waa 3 4 waa 3 2 baan jeedaa 3 iyo 2 weeyaan marka maxaynu lahaa ka u dambeeyo balas ka dhexna waa minus bos minus baa la yidhaahdaa marka halkaana maxaynu lahaa both he bos factors baad raacin doonaa ka both minus weeyaan marka both negative baa noqonaya both he negative labada isirba maxay ahaanayaan minus baa noqonaya dadna x square man kala qaadanayo weynu kala raacayna waa goorma laakiin marka hor galo wan yahay dhaw xis bedelay wadada wada socon insha Allah hadii baa halkan ka maxay naga soo baxay waxay naga soo baxay x minus 3 war labadii sidan qaadanay x minus 3 waxa ay soo mahayo en y x plus 2 t labada say hayn x minus 2 equal 0 inta gar 0 likisi dan waxa la x minus 3 equal 0 or x minus 2 equal 0 3 ay naga wareeji x equal 3 dhe oo de 3 gam kala wareejiyo 0 ugu tagay 3 buu hanay 0 waxan bedelo or x equal 2 2 gam kala wareejiyo solution ka maxay noqday 2 iyo 2 baan okay habad u dambaysay hadda iska soo qaadano habad u dambaysay daadan soo qaadano wareeday daada maxay haysanaa daada waxaan haysanaa waa x square minus 4 x minus 5 equal 0 labadii isirba ee waxa jira labada inta maxay u dambaysay iyo tabixda dhexaba waa minus both minus we labada nambar marka isku soo 5 nasiyo marka la isugu geeyo meel kale gooni minus 4 nasiyo de 5 maxay nasiyo horta asalkiisa 1 times 5 u baa nasiyo labada waxaan ku qasbanna marka waxaan oranaynaa haddii ka dambeeya minus yahay ka dhexna minus yahay greater is negative aan maxay smaller is positive halka marka maxaan qaadanaysanaa marxaladan xalinayna waxaan oranaynaa greater is positive baan oranaynaa greater is negative la maayna greater is negative okay hadaba maxaan dhahnaa x square kale jabiyo wad kala raacinaysaa x plus 1 maxaan qaadanaynaa iyo x minus 5 halka marka waxaan oranayaa waa x plus 1 iyo x minus 5 equal 0 waa labadii sidan qaadanay 5 iyo 1 bay tahay oo 5 ka minus ka qaato marka intan gaar 0 u leekiisi waxa taa x plus 1 equal 0 or x minus 5 equal 0 wareeji x marax soo baxsa minus 1 or 5 gaani laga wareejiyo muxuu noqonayaa plus 5 gaani laga noqonayaa labadii sidan waxa noqonayaa minus 5 iyo and minus 1 iyo plus 5 bay noqonayaa marka inta hadda isku dhufataan intan bay idin soo baxaysa isiriintaas waa very basic way afarta marxalad wada soconaysa ka kooban waxa waa ka weyn ba balas kala siinaya kan waxaan nili bas waa positive labada baa balas bas negative greater is negative afarta marxalad hadda iska martaan waxa aad idin ku fudanay sidii isiriin lahayd oo arintan waxa idin ka caawinaysa halka isirada ka baad leedma 5 ka minus ka la siinaya ma kana balas ka la siinaya ma labada iyo balasa ee isirada ka dhaw kala hayeen adiga oo imka go'aan badan markaa gaarso xalno soo duu kuwin balas yahayna hadii magan say ka u dhaxay ka dhaxay minus yahay ka wadna bay minus yahay ka wadna minus ka la siinaya ka yara balas ku qaan saas mudan oo samukti marka insha Allah taala wax badan bay ka caawin doonta iyo ka qos marka digasta shir aad bay idin caawin doonta intan xisad xisad xigta digan doona insha Allah taala wa maxamud cali aadan leh السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.